deegaanka laasada wuxo oo ka tirsan degmada carmooye gobolka bari ayaa laga dhagax dhigay dhismaha dugsi sare oo uu yeelanayo deegaankaasi mas-uuliyiinta maamulka degmada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ardayda dugsiga sare ee imaamu maalig ee deegaanka laasada wuxo ayaa ka soo qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga dugsiga sare ee imaamu maalig oo laga hirgelinayo deegaanka laasada wuxo ee degmada carmo maamulka iyo macalimiinta dugsiga imaamu maalig gudoomiyaha deegaanka laasta wuxo ayaa u mahad celiyey maamo jimco shire oo ka mid a hooyooyinka deegaanka islamarkaasina ku deeqday dhul cabirkiisu uu dhan yahay boqol boqol oo laga dhisayo dhismaha dugsiga sare ee deegaanka laasada wuxo ee laas barwaaqo waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada carmo oo halkan nabadoon maxaa ibraahim oo maanta noo dhagax dhigay ee dugsigii sare ee deegaanka waxaan kalen u mahad celinayaa maamo jimco shire oo dhulkan bixisay dhulan waxaan ka codsanaynaa dhammaan degmada carmo maamulka puntland dowladda federaalka dhammaantood inay nagala qayb qaataan dhismaha iskadariga oo baahi weyn u qabno taas oo ma garanaysa runtii ah baahi weyn oo deegaanka ka jidha sanad walba runtii waxaan bedelnaa arday tiro badan taasoo aynu u kaliftay dugsigii hoose dhexe oo deegaanka dhisnaa oo qaadi kari waayey maadaama sanad walba ay soo baxaan arday tiro badan deegaankuna uu yahay deegaan soo jireena bulsho badanna ay ku nooshahay saa awgeed cid walba baaqayna dhegeystan waxaan ka codsan inay nagala qoy qaataan dhismaha yaa gudoomiyaha degmada carmo ku-xogeenkiisa xoogayaha degmada carmo xubnaha kale ee wafdiga nooga yimid degmada oo runtii aan aada ugu mahad celinay imaanshahooda iyo ajiibadeena soo ajiibeen xafladeenu maanta waxaa iskugu jirtaa laba ujeedo ta koowaad waa dhagaxdhiggii oo dugsiga sare maanta la bilaabayo iyo dadka qurba joogta ah oo deegaamada tan ka soo jeeda inay nagala qayb qaataan insha allahu tacaala dhismaha maxaanku yidhaahdaa dugsiga kan sare oo baahi weyn loo qabo qof kasta oo wax ku darsadaana laabudan maalinta yowmal qiyaamo ayuu maaragtay dheefitaankiisa helayaa adduun iyo aakhiraba waa ku faa'iidayaa maamo jimco shire oo dhulkan ku wareejisay maamulka iskuulka iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso dugsiga sare ee deegaanka laas barwaaqo lilaahi rabbilcaalamiin dhulkan halkan ballaaran oo boqol boqol ah waa ku deeqay anigoo maskaxdaydu tamaam tahay oo aanan bukin oo aanan cidina iyo cabsi gelin waxaan ugu deeqay runtii dhulku wuu xanuun badan yahay dadka iyo dhulka dadka waad ka tagtaa wuu kaa taga laakiin dhulku kaama tago kana ma tagtid waa inaad ka tagto maahay kaama tago isagu waxaan ugu deeqay oo iga soo gooyaan ugu deeqay baahida loo qabo iyo waxa insha allahu danta aakhiro iga soo gelaysa haddii ilaahay qadaro wax badan baan afartan sano soddon sano ama shan iyo soddon sano meelaha baan halkaa gacanta ku hayay maanta waxaan u huray danta guud baan u huray maanta danta guud waxaan jeclahay in meeshaa la dhiso oo la hagaajo cida la ciddii danaynaysa qof oran maayo cida la ciddii danaynaysa oo islaam oo danaynaysa oo maxaan kor wax geysanaysa waxaan jeclahay sidaa aniguba dhulka boqol boqolka aan u dhiibtay waxaan jeclahay waxaan ku irahday in maxaan ku irahda laga qayb qaato oo iyadoo dhisan aan arko haddii ilaahay qadaro xubno ka mid a shaqaalaha waaxaha dowladda hoose gudoomiye ku-xigeenka degmada carmo xogayaha degmada iyo duqa degmada carmo ayaa sheegay in ay ka qayb qaadanayaan dhismaha dugsiga sare ee deegaanka laas barwaaqo anigu laba qodobbaan rabaa inaan kusoo kordhiyo horta gudoomiye waxbarashada degmada insha allahu caafimaad ku maqan yaa kiisuu jiraa hawshatana waa la socodsiiyey wuxuu isoo keshay inaan ka hadlo insha allahu geeday isagu iyo maamulooyi sare ee dugsiga sare ee degmada carmo wasiin waxaa tuure waxayna sheegeen insha allahu ilaahday maamul ahaan iyo guddoonka waxbarashada iyo maamulkooda ah kontonkiisho sibir inay kaga qayb qaadanayaan haddii ilaahaydmo iyo mar saddexaadba salaanka bacdi waxaan soo dhoweynaynaa dugsiga kan sare ee ibnu maalig oo hadda la dhagax dhigay waxaanna bulshada ku wargelinaynaa in nin walba oo wax ku darsanaya dee waa maalin aakhiro wax ku darsado oo gacanta uu geliyo oo ardaydaa soo baranaysa berri ka maalin iyagaa wax taraaya haddii ilaahay idmo waana soo dhoweynayaa ayaa inay wax ka qayb qaataan ganacsatada deegaanka reer laasada wuxo reer laasa barwaaqo mid kastaba waxaa idin leeyahay ka qayb qaata maanta wixaynu halkaa gashannobaa waxinoo ah bulshadeennii ayaa wax ku baranaysa duruuf badan oo dayaca dugsi sare ah baa ka jirta
waay mar walba dadku wuu kordhayaa sanad walba ardadu waa soo kordhaysaa oo dadku intiisi waa ka badan yahay. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabnaa bulshada inteeda kale oo ah jaaliyadeena gudaha iyo dibaddaba reer Laas Barwaaqo ama reer Laas Sadow hadba sida u jeceshihiin, waxaan rabnaa iskuulkan 2022 waxaan rabnaa ardayda halkan danaynaysa inay u xaadiraan insha Allahu Tacaala oo laga qayb qaato. Waxaan la hadlayaa ganacsatada deegaanka khaasatan iyo guud ahaan reer Calmo iyo gabahaan reer Puntland inay iskuulkan qayb ka noqdaan dhisidiisa. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntland iyadu inay xoog iska saardho maadaama dhinaca waxbarashadu ay u baahan tahay in mar walba laga warhayo iskuulkan sidii loo dhisi lahaa. Iskuulkani degaamada ugu da'da weyn waaye magaalada Laasa Dawaco, marka maanta waa mudanta inay secondary yeelato. Bulshadu tiro badan baa deegaanka aniga oo ku hadlaya afka maamulka degmada Carmo oo ila joogan guddoomiye ku xigeenkii xoghayihii waaxihii kale oo degmada, waxaan u ballan qaadaynaa oo aan kaga qayb qaadanaynaa boqolkiisa sibira inaanu annaguna qayb kaga noqono oo weliba xilliga ugu horeeya keeno maaha markii ugu horeysa aan iskuul degmada ku yaal qayb ka noqono. Waxaanu rabnaa bulshadana inaynu barro inaynu inagu intaynu meel fog wax ka sugi lahayn inagu bilowno. Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee deegaanka Laasa Dawaco ayaa haatan wax ku dhigta dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi, waana tan sababtay in xilligan bulshada deegaanka iyo maamulka degmada ay u qalab qaataan sidii loo dhisi lahaa dugsiga sare ee deegaanka Laasa Dawaco. Maxamed Barre Saciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.